iyadoo xaaladda dhibaatu ay weli ka taagan tahay qaybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool, ayaa waxaa gurmad kala duwan halkaasi gaarsiiyay qaybaha kala duwan ee hay'adaha gargaarka iyo mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Agaasime ku-xigeenka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya, Xasan Cabdulqaadir Maxamed, ayaa deeq lacageed oo gargaar ah gaarsiiyay 26 qoys oo ka mid ah danyarta ku nool degmada Xudur ee gobolka Bakool. Qaar ka mid ah shacabka deeqda la gaarsiiyay ayaa kaga mahad celiyay deeqdani. Walaal adanin dhiibti ilaahayni anfa oo adin muraadka oo keer ee oo jin u yinta adduun joogjoog fayle aakro jin ilaahay ka inki sahlo anoo la alahni anfa oo hanu adan qabnay. Intii deeqdan la soo baxday annaga dadkii deeqdii aad soo bixiseen la soo gaarsiinayay baadi aadi aadana loogu dhibaateysnay deeqdan adna soo gaarsiiseen ilaahay abaahi bixin kare alxamdulillaahi rabbil caalamiin aada loogu baahnaay baadi annagana allah nagu anfaco adinkana sadaqa alxamdulillaahi rabbil caalamiin ninkii la baxa ugu yaraan waxaa la yiraahdaa cashar amsaaliha 10 jeer alxamdulillaahi loo laalaabay markay ugu yartahay markii kale waxaan cindigaanaba ku xisaabinayna ilaahay agtiisa uu ka xisaabana looga dhigay adinkana allah idin laalaabo ajirkeeda iyo alxamdulillaahi rabbil deeqa adna soo gaarsiiseen ilaahay baa deeqa bixiye lankastaba wali usaniyoodo leeyah kan shaakir ah oo wali adniyooti ku badan dadan siyaadeen ilaahay ah wali usaniyoodin allah saakhira walaay usib agniyoona ku korna allah ka dara tawfiiq da allah waafiji amiin masaakiinti oo sadaqada deertina allah ka anfacayoon danta adi oo danta kare adikin wel aa magin ad magin ad ilaahay magintiis adina giri lan ilaahay magin magin ad ngwin ilaahay magintiis dad adigiri maxmuudaad raadiya telefishinka city jawhar